dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa qabsatay shirweynihii tobnaad kaas oo ka furmay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu dooranayaa hoggaanka cusub ee ururkaasi majaraha u qaban doona sanadada soo socda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland wasiiro ururada madaxa bannaan kuwa dawliga xildhibaano qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta maayirka caasimadda iyo marti sharaf tira badan ayaa ka soo qayb galay shirweynahaasi gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha tobnaad ee dalada Soonyo Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa ugu horreyn ka hadlay waxana uu faahfaahiyay ujeeddada shirkaasi waxaa ee Soonyo sanadkan maanta ururada kala duwan ee ka qayb galaya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sita shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee wasaaradda qorsheynta qaranka waa arrin aad iyo aad ugu faanayno boolkan hadda ka tegaya meeshana waa arrin ay ku faanayaan waa arrin ay ka shaqaynayeen labadii sano u dambeysay culaysyo kasta oo soo fuulay iyo arrin kasta oo ka imanaysay wasaaradda iyo xukuumadda oo xitaa ay gaadhay in meesha laga saaro in ka badan 200 urur oo Soomaaliland oo dhan ay gaadhay boolkii hadda jooga waxay ku dadaaleen in Soonyo ay noqoto dalad nadiifa ururada ku jiraana ay yihiin urur nadiifa gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo iyo agaasimaha guud ee daladaasi ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay sanad ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii aynu shirkan oo kale isugu nimid isla goobtan ee lagu doortay boordka maanta maamulka u haya dalada runtii waxa ay ku amaana tahay dalada Soonyo inaan hal maalin doorashadeedu dib u dhicin daladu saddexdii sano ee ugu dambeeyay caqabado badan ayay waajahday oo ay la wadaagaysay Soomaaliland iyo adduunyadaba oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 oo runtii aad u saameeyey waxqabadkii iyo dhaqaalihii iyo garab istaagii daladu ay siinaysay dhalinyaradaba waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii mashaariic badan oo daladu ay helaysay dib baa runtii loo qorsheeyey oo waxaa laga dhigay inay in lagula dagaalamo xanuunkii COVID-19 muddadii saddexda sano ahayd ayaanu joognay hal doorasho ayaa dhacday waxay ahayd doorashadii dhowaan 2021-kii dhacday ee isku sidkanayd taasoo runtii dadaal badan aanu ka geysanay dhalinyaro badan oo maanta jaanis u heshay inay golayaasha deegaanka isku soo sharaxaana ay runtii ka faa'iidaysteen waxaan u mahadnaqayaa golihii baarlamaanka ee golaha nimanka jooga ka horreeyey oo runtii dadaal badan nala muujiyey lacagihii badnaa ee dhalinyarada la saaray ka dulqaaday si ay jaanis ugu helaan daladu imika waxay jirtaa 19 sano iyo badh waxay labaatan jirsanaysaa juun sanadka dambe haddii alla idmo doorashadii tobnaad baa dhici doonta haddii la yidhaahdo berri ee hoggaanku ku wareejiyo hoggaan kale muddo 20 sannadood ah oo aan maalin kula dib u dhicin doorashada Soonyo waxay dhacdaa 28 bisha Diisembar 3 sanaba hal mar hadday jimco ku hagaagto hadday iid ku hagaagto waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay jimce sideedina waa loo qabtay taasoo ay ku ammaanan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal iyo marwooyin waxaanu jecelnahay maanta iyo berri inaanu halkan idinku siino warbixin waxqabadkii saddexda sane ee daladu ugu dambeeyey waxay qabatay waxay higsanayso iyo caqabadihii ay la kulantay muddada berri toona waxaa la dooran doonaa hoggaankii tobnaad ee dalada hogaamiya saddexda sane soo socdana hogaami doona gudoomiyihii ku-xigeenkii iyo 19 xubnooda boordka ka mid a halkan waxaa fadhiya ergooyin dhalinyaraha oo ka kooban 16 urur iyo 3 jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka minbaran koonfurta gobolka laascaanood sool oo kala bayr leedha ilaa iyo saylac inta u dhexaysa ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen way joogaan waxaa jooga 200 qof aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhalinyaradu meel ay ku fidaysan yihiin
aan hoggaamino een dalada Soomaaliyo een waxa ay inta badan u doodaa xuquuqda dhalinyarada oo ay ka mid tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen ee talada dalka dhamaan mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirweynaha tobnaad ee ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa ka waramay doorka shariifka ee dalladu ka qaadatay guud ahaan hawlaha ka socda Soomaaliland haadka ama tiirka dhalinyarada Soomaaliland muddo 20 sano uu soo shaqeeyay soo adeegay dhalinyarada wax badan soo qabatay runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inaan ula soo dhaweynayo aniga ku hadlaya afka bulshada bulshada reerka ee Soomaaliland mar walba waxaan ku garab taaganahay ururada bulshada ee kala duwan ee Soomaaliland inay tacabkooda iyo xuduudooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu geeyaan runtii Soonyana waxay ka mid tahay ururada bulshada ee Soomaaliland waana tiir dhaxaad runtii waxa maanta sharaf noo ah isla markaana dalada aan kala shaqeynaynay oo maanta lagu amaani karaa dalada horumar weyn ay ka gaadhay arrimaha taageerida iyo hoggaaminta dhalinyarada wacyigelinta tababarada iyo xirfadaha dhalinyarada iyo kor u qaadida aqoontooda iyo sidoo kale shaqo abuurka waxaan u ballan qaadi doonaa in aan mar walba aanu hareer taaganahay aanu garab taaganahay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland aanu ma ogannahay hoggaanka cusub ay iman doonana aanu nahay cid hareer taagan oo la shaqayn doonto oo dhalinyaro badan bay xirfado bartaa xafayo oo saasi leeg shaqo doon saasi leeg tilisama xafirta qabla la tilisama academy way ugu tala gashay inay dhalinyaro xirfad lagu soo saarto waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryay inuu guul ina gaarsiiyo dilka markaanu qabannay iyadoo oo markaa agaasimaha guud aan cidina da igu sii haysan ayaa shirweynaha ka dhex sheegay inaan ka degayo agaasimaha guudna waa boosaskan ka dhignay boosas toos loo qaadan karo dadkuna markaa inay kadee qoraan baan nahay ma diidanin oo waxaana odayaashii Soonyo ama hablaha ahaadaan amayna maha ahaadaan odayaashii Soonyo aanu nahay ma diidanintaa annagu ururadii waan wareejinay waxaanu ku wareejinay dhalinyaraan ku wareejinay ku tababartay imakana anagu candidatena ma nihin oo ka dooran mayno quruxdii iyo sharaftii aanu sameyno baanu daawanaynaa Soonyo shirkii weyne deegan saddex sababood ayaanu ku soo koobi lahaa sababtan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo mid waa ta koobaad waa halkii aan shaqada ka soo bilaabay yacni ururada bulshadu waa halka aan odhan karo dadku way soo saareen marka jaamacadda ay kasoo baxaan qofku waa yarag maaha kufiis buu yahay marka ururada bulshadu meelaha lagu soo rayay yayna noqoni Soonyo laakiin ururada bulshada waan kasoo qayb galnay oo aan ku bilownay marka taas horta aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka Soonyo runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay-adda iyo isbedelada ay isku bedelayaan saddexdii sanoba mar aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaa leeyahay hor u socda ilaah idin guuleeyo waxaan u soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba yacni isbeddel walba inay waxay soo taabteen jirto markoo xamdinaqaynaa waxaan ilaahay ugu xamdinaqaynaa in 20 sannadood wax yar dhiman ururka dalada Soonyo uu jiray waxaan ilaahay ugu xamdinaqaynaa in shirweynayaashii sharcigu waajibiyey aydaan idin kulaanto maalintiisii iyo saacaddiisa aanu dhaafin idiin warwari maayo halka waxaa fadhiya odayaal waaweyn oo anaadu ula kaftamay baa fadhiya oo ahaa aasaasayaashii Soonyo waa rajaynayo maanta inay odayaal idin yihiin gurtiidin yihiin mustambeedidin yihiin iyo ayaanu dirayaa dalada iyo hoggaankeeda waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalada ku midowday iyo ururada qaybta ka ah waxaan aaminsanahay sidii raggii iga horreeyayba sheegeen Soonyo inay tahay urur guuleystay ama hay-ad guuleysatay oo daladani waxay tusaale u tahay inay soo saartay hoggaamiyeyaal da'yar siyaasiyiin dad ganacsiga iyo runtii entrepreneurs oo wax ku soo kordhiyey
إنه هيد لباتك السنة يقدم بيجي مدل كل مسي دمان دليارة سومال لانقبل ولي يجوعان وايكو بركتيس كريين ترتن كا يوال على مدى يس لحكل كا يوح كلا شيء دشده يوح وضل هاشها انتبع دلالة سوية ويكون موقت لباتك السنة يقدم بيجي هذه أتبعهم تي ودي ريجرين هي وحن يدير شيءنا طبعا كسرنا ده سو سعد إن شاء الله إذا كويس كدوبان إذا كوي إنت كقروح بدن إذا كوي إنت كقوة أحسن إن نسوي من دهنا إنت هنا نور إن شاء الله وحن وقالين مركا أيضا تيم فيوتشر كي دل كان ليد غرين لها قري سدي بو أحسن وعدالية إن دارشون أحسن وقدومي هنا نقدم وضن النمو أقون احترام إيو مشاريع فربضنا هرمون لغو سمعنا إيه دالين يرادا وشلوينيه تمناد سيدة مدحدو ينوشيغان مالينا وقتكي لوغو تلاكا لديبو غامد عين رنتي واشرف أي مدايهين هو غامده كالدوانا يسو معمول يسو يو إن النظام كاي وشيحان أي كسعودان إلهي سبحانه وتعالى وحن ينوغر تشيني الشلوينهاني إنه كسر دم هذا خير. إن دمان ورلا كم يدوب دلته إن كي ما دير من بران إلى من سيلع إلى من كربين. كنت وارنا أضربي من بران. أنا تعبت بروح هم بليان يا مسلمين تا دلته صنيو. وعند روح هم بليان يا شرور يا ندام كي تكسدين يسيرون ما يا روح هم بليان يا وعند روح هم بليان يا سبب بتاعك دلي يرضى. هنا وطلنا على السياسة دا هنا وطلنا على شعبورك هنا وطلنا على توابرك. shirweynaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa muddo laba casho soconaya waxana la filayaa inuu 28ka bisha 12aad lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa iyadoo lagu dooranayo hoggaan cusub waxana qayb ka ah ergooyin kala duwan oo isaga kala yimi guud ahaan gobolada Soomaaliland maxamed faarax bilay television ka CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبان دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها